madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic oo maalintii saddexaad safar shaqo ku jooga magaalada Boorama ayaa wuxuu maanta kormeer ku tagay suuqa ugu weyn bacadlaha ee magaalada Boorama taasoo ay dhowaan dowladda hoose degmada Boorama ay ka sameysay wada banayn waxaana madaxweyne ku-xigeenka kormeerka uu ku sameeyay suuqa ku helinayay maayirka magaalada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose degmada Boorama maayirka magaalada Boorama mudane Maxamed Axmed Warsame iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu warbixiyay qorshaha ay ku banaynayaan wadooyinka soo gala suuqaasi maanta waxaynu soo marnay bacadlihii Boorama sidaynu ka warqabno mudan madaxweyne waxa gubasha ay ka dhacday waahan taasi oo dhaqaalaha dalka saameyn ballaaran ku yeelatay awaamirtii ka soo baxaysay xukuumadda ugu horeeyay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda waxaan uga mahadnaqaynaa in suuqyadeenu ay yihiin kuwo aanay jirin meel ay u soo maraan dabdamisku dhaqaalaheena ugu badan yaalo annaga oo taa ka duulayna waxaanu sameynay inaan wacyigelin ballaaran ka sameeyno bacadlaha Boorama oo afar wado oo labana bariga galbeed u socdaan labana koonfur iyo waqooyi u socdaan aan furno si dabdamisku markaa uu gali karo hadiiba ay dhibaato dhacday Ilaahay inaguma keenee maanta waxa farxad ah in suuqii afartii wadaba ay furan yihiin intoodii badneed 90% ay dhamaadeen bulshaduna ay aad u soo dhaweysay mudane 30 sano ee Somaliland ay jirto may jirin dariiq laga galo oo waxa jiray 1 kiiloomitir oo isku wareega ayaan jirin meel cagta la saaro maantana waxa Ilaahay mahadiyo in afartii wadaba ay noo suura galeen si dabdamisku markaa uu gali karo dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic ayaa ku ammaanay maayirka iyo golihiisa deegaanka sida ugu dhiiradeen in wadooyin ay ka saaraan suuqa ugu weyn bacadlaha ee magaalada Boorama waxaanu waayarnimo ka helay dhibaato kastoo dhacdo waxba laga bartaa dhibaatadii ku dhacday suuqii waahan caasimadda Hargeysa ku dhacday bishii Abriil koodeedii waxay nagu noqotay wax aad iyo aad argagax galiyay hadduu qofku joogay Hargeysa iyo hadduu ceergaabo joogay iyo hadduu Boorama joogayba waxay nagu noqotay wax aad iyo aad argagax weyn nagu riday laakiinse dhibaatadii dhacday waxaynu ka baraynaa ashara badan ka baraynaa waxaynu ka baraynaa inaan suuqyadii kale ee caasimadii kale Somaliland ee hantida ku xigta taalay inay dayado dhibtii inoo tiiun aragnay aan daawano ma noqonaysa waxay markiiba xukuumadda ku talisay oo dowladda hoose loo yeedho la yiri waa degdeg aad u furtaan wadooyinka adduunka dabdamiska meel uu maraba haynin meeshii dhib ka dhacdo dhibaato way baahaydo arinta maanta dhibaatadaasna waxay wadooyinka wadankooda xiran waxaan ku faraxsanahay maamulkii degmada Boorama inay si wanaagsan tallaabada u qaadeen أنا إنداي كسو أركينا إن فورين ودوين حنا ولا تكسر أشياء تكسر ودين صدق سنود دبي حنا يا كسو إنداي كسو أركي وحلاهي شعب الرئيس ومالهم مركز تو واحد القبرية حكومة القبرية سو واحد القبرية سو واحد أنت دك يعني واحد أنت دك الوين هو الدروين مركز ومضوا هنا كورت مع الدم هنا وين وحي هرمنا القبرية وين شعب taageera oo la soo dhaweeya Soomaaliya wixii ilmaha wadana iyo umusha wadana waxa weeyaan adeega wanaagsan la qabto yaa wadana shacbiga magaaladaas markaan la gaar ahaan reer Boorama waxa leeyahay waxa la qabanayo iyo wada banayntaasi kii ku ganacsiga ku kasto waa in soo dhaweyso maanta kii ku ganacsanaya wuxuu dareemayaa cidii ku jira shalay maanta wuxuu dareemayaa qof yahay helay awal ku xidhnaa maqsin afar daaqadood lahaa oo afar daaqadood bixnaa ku xidh maanta wuxuu dareemayaa in afar daaqadood loo furo neefsanayo oo hawo fiican oo farash helaya ayuu maanta dareemayaa nin kasta oo meherad ku lahaa meeshaasi markii wadadii loo baneeyay waxaan ku faraxsanahay maamulkii degmada Boorama inay si wanaagsan tallaabada u qaadeen ana indhaha ku soo arkeenaa inay fureen wadooyin Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo telefishinka CBA Boorama